قبضها واحد كبين بضم والله حمان ميجا لكن قبضها ويرشجان ويرشجان مدة كلنا ما ممكن هو يلقين نلعت أنت كي كنت لما ناي أوك أنت كي كنت اللي واحد معي تايمر ما يهرت رجوا دن ملسود بس من اللي آمنه أنا ناق بورني يوم جعله والله أي ناق بور بارته بجعله أي بعده غيره سندر هلا هذا أنت يا رأي أنت جعل هلا هذا السلام عليكم أصحابتي ميلو البلد جوكتان وايدن سلامي هل كاد نقدر داون إنسان مثلاً ده فدي إنه أكسو قيلين إنه وحيسها وراركا جانل كان فضلا أوليه ولكن سبسكرايب شير لايك يا لقى حزدين لقى أبا إنا داوتيد لكن سبسكرايب كأهل ما تلاقي أبا حمان كامهن وندري مكرنا وحوا استرس كي وحوا وحكينا وقت يا كينو لكن سبسكرايب مش جدودن تابو كان بلال كفرو دي وقع ايو كوسي صار واو بيج برو ما انت نيو ان بعادي ما هيد صح ورينا اول واحد صح واشدن تايم ما فهمت ان بعادي لبس كاي حتى ما انت عادي ما هن صح هل كان جلس مع وايزالي هل كان جلس مع ماركتين وانا وحاوي ما سوقين الله وحنا لغه قلاد ما ودها ماركتين ما ودها ما لا يسينا ها وحلا يسينا ما مهن جيمي وحباقات صباح جيما بلا ها كوس وحاوي صاحبتي سو سقطو een diinka marka aadab uu dibki jirma taqaanade meeshil rabi in aan aatoo saaxibti aatoois waan qaada ani ma baato waybo maanta kowaad moralka ay igrumay maanta saddexaadna moralka ay igrumay maanta afraad iska soo tagi daane jiimki ha because waa imaana niman oo waxaan u soo galaa oo negra kana fiirna ani waxaan aan qaada isku daa niyada dhanaanka jawaan iska soo laabana maanta ugu fiican maanta wax qaadeen waxay ahayd saaxibti sabarka markay isoo dirtaan kana ayda aata arkim ha marka ana qaada ayda aato wees sababta smaxayta misnaada ma waan fahmi waybo jimka dhan aan kasoo tagi badal qalbigaaga iyo qalbigeeda isku xiran jacayl wayno laga yaabaa taas waa macquul ah kasoo waayay saaw dhahay een ashaabteena family xisaa hore ka meelo baad joogtaan saahibkay big bro ayaa hore idin soo dhaweeyay ana mar labaad ayaan idin leeyahay soo dhawaada gacmo furan niyad saafi qalbi saliima een saahibkay big bro waa aad aragteen sidoo kale boqorada quruxda reer Nairobi een shacni baby سلام دكتور اصحاب شرفت لوايدين سلام يا ميلو الباجوكتان حيسا وررك هدمي وهريس وكسو لابت مش مشين لمو اهي وحايدين لنا جنال سبسكرايب هالله شيرتن وانا وبضيا كومنت كن نو سو جف ادير اسكو قبو كل غاد اسكو مشي لهو ارت ماما اسمعك ماما اسني وحبيك ودايد وان فهسنahay مي فهمتي ماما اسمعني هذا لكن انا حقت صحدان هيا ila hadana lama sheegayo waa qarsoon tahay ha ay markan barnaamijka maanta noogu wacday oo xisaab wararka noo dhaxkeentay ii sheeg harto waa idin jeclahay haye thank you anagana ku jecelnahay een saaxiibo walaal igu qaliyaatiin haye ee horti inta barnaamijku ugu gudagelinayo big bro muqdisho mo jira meedii kasoo tagay muqdisho mo u socdaa igu wareeriyeene bal jawaab si taageerayaashada okay taageerash waxaan u sheegayaa een ee saaxibkay ee horta waa run ee waxa soo boosta gareeyay ila soo boosta gareeyay ee sidoo kale England saaraha soo boosta gareysay aniga muqdisho waan rabay inaan aado laakiin tala badan kadib waxa la igu dhahay labada hees aday awadeed markaad soo qaadid leey muqdisho tag si aad marti stand up comedy iyo show aad u qabsatid ma fahmay waa qabartay miyaa ha show aan qabanaa maxay tahay ha maadaama atay maadaama ana ahay markaas comedian marka dadka majaajilista ah kamid Soomaalida muqdisho qabanaa fanaan dan loo muuqay dadka majaajilistaash bisa loo wacay jaksiyo jiki asaatas la loo wacay aniga hol ma kreesay hol ma ku kreesana lacagta soo lagu kreesanta laga keenay jidka lagu qabanaa qofala qofki maan xariga meesha ku xirna inta xariga kugu xirma lacag u qaadan inta xariga ku jirto gudaha ma lacag ka qaada bis ha diyaar waay een dawdiyal meeshan maanta waxaa isla fadhiya big bro aniga iyo shacni baby ee haddaad gadaal nooga soo biirtay subscribe saar channelka xisaa wararka ee ina saaxiibada la wadaagto hadii uu ku xiisa geliyo muqaalkana waanu ka cabsaneena waxaan rabnaa maanta inta badan big bro barnaamijyo fara badan ayaan aniga asaga iskala qayb galnay inta badan waxa uu karbaashaa waa gabdhaha sax inay been badan yihiin ayuu sheegaa maanta waxaan rabaa shaani yaasaga in dad halkan ku dhaxmarto war haweenka iyo ragga ya been badan
wiilashii gabdhaha ayaa been badan beentaas ayaa rabdaa maanta in tiimka Big Bro ay been badan yihiin iyo tiimka Shacni inay been badan yihiin labadooda inay noo kala cadeeyaan habeen iyo maalin soo lama kala garto sadar muuqsi halka dhan gabdhaha wax ka been badan wallahi xumaan meega laakiin gabdhaha way sheegaan mid kalena maamooyinkana way la ogyihiin beenta ay sheegaan wallahi way la ogyihiin wallahi way la ogyihiin sawta mid qara gabadh fiiri maya wallahi wallahi xumaan ma wallahi maamada gabadheeda way maqashaa adduunka ku jeclaa ay leedahay maamada hooyada meesha fadhidaa maamada hooyada meesha la rabay hooyo maxaa aniga soo imi jeclaa adduunka maxaa beentu sheegay number 1 aniga soo kumi number 2 na soo aba soo kuma number 3 ninkaaga soo kuma in la dhaaso la barabin maamada baaskaas ma qaadanaysaa bay dhaafay ma fahantay en markii maartay saaxiibkeed soo waco hooyo saaxiibkaa ku soo wacayay way ka qabanay gabadhii waxa way la socota soo ma gabadha lacag ay wadataa hooyada lama siinin $100 jeebka ugu jirtaa $200 maamada gabadheeda ma shaqeyso hey ma lacagna way wadataa okay xarifka maarta anoo kala ur u yeelayo wallahi billahi talay maamada way ku soo raadinay lacagna way soo siinay lacag inta ka keenta lama dhahay urka inta ka keenta leey waxa ma haytaa marka weyn oo tahay waa su'aal weyn da weyn sababta lacagta loo weydiin waayo lacagta lama weydinaayo markii dib oo yimaadana loo weydiin markii dib imaadana oo maarta bunooni loo baasa calosha maarta loo galiyana maamada way soo qeylinaysaa waru soo raadinayaa su'aashas shacni kaaga jawaabi doonto laakiin markuu goor ay suurta gabdhaha iyo wiilashiya been badan horta wiilashii inay been badan yihiin waa iska cada haye because lacagtaana arkoosid laftirkeeda been ay ku imaade haye hadaan run lisku sheegin ma lacag la siin laha hadda qof run u sheeg waan baahana walaalo maanta bees isii dalad muksiina laakiin baby i love you waa ku jecelahay waa saaroosiina sanadku cusbada dhaadi waa ku siina Laura marka beenta gabadha beenta sheegay soo marka maya because ninka xataa horo naag baa ugu sajay horta qofka markii been loo sheegay qof nabsi ah waa moogdo okay nabsi waa moogi been wax la ma jirto ninka nabsi ah naagta nabsi ah isaa say been ugu sheegay marka beenta la isugu sheegay laakiin waxa aaminsantahay in muxuu ay sheeg ay been badan yihiin nimanka taasna shaki inuu isugu jiro waa loo giyaa okay beenta ugu weyneed ee lagu sheegay beenta bay aniga ha walaay horta been ugu weyn li sheegay waa iska badan tahay laakiin kala dadsan tahay haye horta midaan ku sheegaa horta maamooyinka balan markay galayaan waxay galaan sanadka cusuban ayuuti waxbay ku jiraan nimanka sanadka cusuban ay ku leeyihin war sanadka cusuban dhaxal kuma soo dhacayo lacag kuma soo socoto ya nimanka horta taas been ku sheegaa taas horta nimanka gabar markuu rabo box inuu geliyo horta taas way jirtaa nimanku ninka wuxuu dhahayaa abbaay sanadka cusuban ku aroosaa war ninkan suraalka inshaateeg wax uu soo sokay mana anoo kala hadda gabdhaha waxaan sanadka cusuban ku aroosaa sanadka markii la gaaray anay maartay markii saacadan oo kala hadda wajigan bedelaanay qofku wajiga u bedelaa because waxa ma haydee ayuuti kuma jiri maartay dhaxal aan soo gadanay ma jirto maartay isaga cid isinaysa malaha sanadka cusuban waxaan qabsaday waa iska fogaysinaya macna beentaadi ugu weyn nimanka taas dhan way ka wada sameeyeen beentaadi ugu weyneed aad sheegto beentay ahayd beentii ugu weyneed aan sheegay waxay ahayd gabar oo gaari khatar wadato anoo taxi markaas wato taxi oo kiraa weliba anoo wato gabadhii baakina gaari qaali ah gelinaysano ingiriisina way ku hadlaysay qofta waxaas marka dhaqa celis waaye baasas ku tuur inay qaadataa laga yaabaay hadalan ku tuuray baakinka abaysa usoo galan dahay gabadhi baakinka gashay markaas waxaan ku dhahay nice to meet you too ay u dhahday inaan kula kulmo ku faraxsanay dhahday labadii xabaa ahaa ingiriis ilaan ka soo bartaan la galay qofta waxaan ku dhahay dabqanaan leenahay ma sha Allah oo maartay wax qabtay u dhahay dabqanaan leenahay ma sha Allah oo waa ilaa ma ka ahay manager-an ka aan ku dhahay markaas aad is hooyadeed oo markaas saas soo dagtay hooyo waa kale hooyo maxaan wiilkan tan ugu yimaado waa dabqan aabba soomaala wiilka aan li waa bas markay saas ay dhaadeebo anigana inta xoqday aan gooyino markaas si gooyna dhabarkay qabtay inta ustaaday kale hooyadan waa hooyada ku barayay bas markaas waxaan ku dhahay maana mustaqbalka rajaynaa ku dhayno inaan manager ka noqdaan ku dhayno hotelka inaan manager ka noqdo mustaqbalka rajaynaa ku dhahay mi fahantay marka marka taas anigu darnay horta haye adigana beenti lagu sheego gabadha ay ku sheegto horta gabdhaha horta been waa tusaale gabadha lacag ka cuntay beri ka cuntay beri dambe ka cuntay nin xooliis been meetas lagu cuno sax haye feeraada ka xisaabsiin aniga marka jikana laga soo cunay
waxa laga socod magaalada outna geeyay qarasha isoo galay gabadhii waxa u qoray message and baby and caawi imo because lacag iga maqmo wanay aydan gacan kuma hay caawi imo wan ku dhayno caawi imo wan dhay hadalkaas ma buu jeedabo waa ku soo celna mis arkayna nag bas markaas waxa u qoraa aqle markaa u fikiraa markaas waxa u soo qoray baby awada en lacag la isoo diray waxa haya $800 waxa rabaa shopping inaan ku kaxay bari markaas ay soo carree baby sorry waa mashquulsana lacagtaas ma aha bas bartaas barka boosana markaanay tii aan soo qaada tii koran soo qaada waan u diraa marka inay soo jawaabta hadda radio way moqtay markaas ay xileeda okay waa yahay en waxa isoo dirtaa lacag aan kugu yimaado bas fee isoo dir nooli aan kugu yimaado biil ku soo raa isoo dir waxa ka baqa gabdhahan beentay se u sheegayaan iyo aakhirkood waxa ka baqa hatta markay janada u socdaan bas naga bixay inay dhahan ka baqa wallahi billahi ay gabdhaha waa ka qeyliisay wallahi waa ka qeyli way dhibeen basaska ay adaa hadda markaa shukaansiga ma naado ya shukaansi anay waana hadda because qof la aaminay malaha gabdhihii maartay waa ay wareeray magaalada kuula joogan may fahantay gabdhihii cuntadooda hadda wax ka daran saxay qasqaskan la keenay wallahi qasqaskan ha qasqaskan lacag gooni way gurigi kelada gooni way ya shacna midabke ku dhalato waa laakiin hadda waxa haysana shacna maysana ee gabdhaha dhana haysana guud gabdhihii waxa waa tii magaalada kii baadi kisoo gursabeen waa ay ayuna gudida een baal kale een ya baadiya duqji suulkiisa baadiyu kale imaaday magaalada fahantay dariska la sheekaysatay waxaan aad abuu aniga waxaan soo arkay dhaadib baal kale hong kong meel aan tagay maartay qasqaska lagu gado ani hadda ay gabadhii baadiye ki imaatay waa lagu daarnaa cudurkii wax socdo waaye adiga magreeb kara adeena cadaatid marta aniga maxaan ku diida siranku waa doqor habeena madawe maxaan ku diida inaa madawad maxay digaa siranku haya ay daawarin ma marsanis ay habeenki waxa sameeyneysa bac maarta ha ama madax gashanaysa ay madaxaaga sariirta qaybta lugaha sariirta saare ay madaxaagana fuurarinaysa ay dhigaaga soo muqararay ha subax aad oo gaduud soo kacaysa maalinka soo dhan cadaana waxaan maqlay beri dhexdaas maahmaha qosol badan waxaa la yiri raggoo la badsadaahi waa u wanaag dumarka maahmadaas muku soo gaartay wiil ma soo gaaran laakiin anu waxaan maqlay gabar ku neeshirisaa koobi kala baxdaa waa xagga shukaansiga taas buu isku dhaasigaag dhow yihiin raggoo la badsadaahi waa u wanaag dumarka markaa si u fiirisid dhiilka badanaa maa laga wadaa maxaa laga wadaa maya horta raggoo dhan ma la soo dhabaysto mana la aamino moogtaa nimankan sidooda banaanba ayaga dhan khayaano miiran waaye gabadhina qalbigeeda waa wax iska jilcan oo masaakiin ah labadoo maalin haddaa dhahda ay laafiyi waxaawaaye maalin saddexaad waa iska kaa aaminaysaa ma fahantay marka inta badan ragga ayagaa dhahayaan gabdhaha beenay sheegaan laakiin ayaga gabdhaha waxay damcaa inay ku sirtaan lacag siiba nimanka lacagta leh nimanka lacagta leh gabdhaha lacagta ku sirinaysiin joojiya ana hadda kahor horta khasi ugu dhacdaa sheegaya nin waxaa arkay ani inuu lacag leeyay in kale markaas ma aqoonin balse wadadaa maraaye gaariyo wada gaari wuu kasoo degay adi xoogaho isoo daba socday telefoon lambarkeygu igu qortay wuxuu ugu dhahay lambarkaaga isii okay lambarkaygaasiisu iisoo wacaa iisoo wacaa na wax yar wax la murmabo warka gabagabadiisaoowaqtigan ugu dheerana ha waxaas dhahay shacni isma maciinin hore lambarka ka dhiibta maxaa qaldanaa maalinkaas islahaa waxay ahaataba qofka markuu qof weyn yahaan inaa khatiri sidaa fiican mogta lambarkii waan siiyey wuu soo wacay xoogaho shukaansi iyo waxaas uu iga rabay ana waxaa ku dhahay baraada waqti maayay haddaa an runta sheega haddaa been rabti welcome laakiin haddaada been rabin waxaa waaye waan ugu kala wadaysaa maya anaa kaa keensanaya jecel sidaas miyaha okay marka faanu ii galano sida big brother uu sheegaayo kaleeto big bro inta taagan u noqday big bro miran u noqda waxaas dhe shacba islacabeen marka wuxuu dhahay saaxib aniga maraag waxaa ka yimaaday ingiriiska meeshaan businessa u imaaday hantiila ahay naagteeda inta ma joogto way maqan tahay nini walba naag maqaba ma ku dhaho ya anaa xog uu keenay anaa qudqode naaga qaba aakhir dhe marka wuxuu dhahay fuul meeka waa kuu diraa telefoonkii ugu dambeeya kuu gadaa lix bilood kiraa kaa shubaa waw ay
taas horta aad ku anficays may mi anficays ani lix kilood ka lix bilada kaashi wa marku dha waxa ku dha intaas u dhahay ismeenays interest ku ugu jiro maxaa waa waan ka helay haye naagtiisu uu ka baqayaa waa inuu ku xalaashada raba in naagtiisu ay maqashan maraybi waa ku qarsana amalno qod basiro ha ana marka meeshii aan ka xanaaq majirto simaha ina qabsada muuqal ma yahay qod basiro haye brada islaama xijaabaha waween oo meelaha fadhi ma aragtay waa qaldanta brother kiga ana baad ku dhahayba ya u jeedid ma aragtay ayaan dhaxdaasna waxa arkay aniga waan buriyay ayaan dhaxdaasna waxa arkay sagu walaal diraba no ani boterta ha oo boterba wax kalmad ii dhaw ku dhig guur hadaan no hayso big bro ii anaga muxuu ay sheeg neef geel ka yar muuneen ma fahmay hadaa waxa soo dhuno awoodid aroos weyn no dhiganeysid gabadha oxygenna ma fahmay like qod bisir no wakadid ana u sheegayba sheeg bacaw haye een maalina marku xarka asagoo gabar kale la socdo daba carraay ila ninka xeer u yaalo waayo isla sidii kor dheer ka arko waxa damcina gabar ishaadan waxa gabdha ma isku halayn karta haddii rabto ciisada naagta way heenaastay ninka rabta muqt kor inta ka fiiriyo waxa dheer ayada ka aan cabid inta ama uu ka heli doonaa ama u diidi doontaa waxa kale ilaani kaleen amaan kasi marka nimanka noocaas oo kale gabdhaha beenta u sheegan oo hantida ku sirtaan isku xishooda dheer okay ee bilacsi ay idin haya waraal marka aniga oo kala eeraad walaalay imi aha aniga shiidanahay wax aanahay malahan baagamoondanahay mana shaqeeyo waana ku raba nin shiida gabar rabta sanadka ma lehela maya qofka hadda duqugu dul qaadan karo waa gooni laakiin gabadh ayadaba deey waxaysan laba qaban isma qaad baraad bilaasha waqtiga iskaaga dhameena ayaa dalin shiida mu soo galataa inta haka yaab intaas ay bro horta mid aan ku sheegaa horta een horta gabar hooyadeed waa been horta gabar waa hooyadeed been waaye ma u dhaafay waxaan ku dhahay isniina kareeto waan ka saane isniina kareeto gabar la laho reerkoodan aqaana ayadan ka saa ma fahantay aabeed kareeto wada iskuule waxa yar intay soo dhigatay dhar yar intay soo qaatay magaalada soo gashay ku dayna walaalahay waxa maxayladan ku dhahay haddana maxay leedahay xoolaha waxay isaan ku dhaymugtahay markaas waxa uu dhahay gaari nooc wadata guri nooc ku dhisan guri kirim ay dejinay guri kale oo kale waxaan ku dhahay adiga maartay aqal hor ku dhisnaa waydan qanaa family farac ka farac ina ka saayay hooyada maxaa u raaci weysaan ku dhahay iimaanka hooyada maxaa u yeelay weysaan ku dhahay markaa nin dhaysid gaari nooc wadata gaari muuta ku dhahay ha arey hay wariir araba galay ku joogo waro ku raba cabya marka gabar hooyadeed waa been waay hooyadeed because ninkii aabaheed waxay ku raacday lacag la-aan waxa muusan haysan uu iska rafaadsana wayna raacday laakiin ayada lagama yaabo waxay ku leedahay waxaasan rab mararka qaarna waxay ku leeyahay mataqaanaaday wax weyna wareeray gabdhahan mar waxay ku leeyahay waxaa rabnaa nin quruxsan six bag leh oo maaratay dhallinyaro ah waxba haysan waa rabnaa six baga anaad six bag waxba ima dhinno six bag waa un taaganahay six bag iyo lacag horta layskuma helo walaalay maskaxda inta ka saar nin quruxsana lacag ma haysto inta ka saar dadka door barka anagoo kale aha oo lacagta haysana lagu soo yaaca anaa haysta ma ka wadi haday afkana barta ana afka iska sharootaya marka afkana barta iska sharootaya hadda fariinaa dirtay yaa inaa u dirtay family xiisa wararka waxay u qaadanayaan big bro anagoo kale aha waxna haysano ha nasoo aada sax marka dhinaceena marmarin camal waa wallahi u fiirso markaas haddana waxay ku leedahay ninkaas waxa ma haysto saan waaye nin oo waxaan raba lacag haysto mar waxay ku leedahay nin oo waxaan raba war wax isqaadanaya manba noo sheegayaan waa gartay nin lacag ma ku raaciyay ku leedahay nin maskiin hadduu guursada way diiday diinta mudanaa waxay tahay runtii waxaa soo badanaysa kalsooni daradii sax waxaana jir waayahan in been la isku sheego cid is-aaminaysa ma jirto sax see la isku aamini karaa shacniye waxaa la isku aamini karaa nimanka xoolaha haysanin islaam badana waxaa jiraan single mother eh naagii ay amaan sida la sheegay way soo bateen oo furinkiia soo batee maamooyin waxaa jiraan single mother oo beesada ku fadhiyaan wiilal yaryar ay rabaan wiilasha yaryar maamooyinkaasa iska aroosaan gabdhahana maaho nimanka kista haystaan oo mustaqbalka rabaan oo waayeelada eh ha iska aroosaan marka nin waayeel ma aroosay waa aroosa oo kisest laakiin midaan ku sheegaa ninka dhallinyarta oo waxba haysanin oo anoo kale ah asal laftirkiis guur oo saxa wuu rabaa laakiin qofkii fahmi lahaa unbaa meesha ka maqan gabadhii fahmi lahayd ninka niman badan oo waxaa jira oo dhallinyaro oo daacad guur rabaan say ka tahay wallah marka see lagu sixi karaa isleeda waxaan ya see lagu sixi karaa see lagu sixi karaaya
waxa lagu sii karaa hadaan ahay gudoomiyaha maarta iska bilowdo inaan in liimaado registration aan sameeyo oo maarta aan laftigeyga maarta dad qubra aan la tashto oo kalsooni sidaas lagu helo wiilishii gabdhaha lagu helo taas wax dhaama malaha waa gartay marka hadda ii sheeg hadda uga dhabaysid ka waran gudoomiyaha iska bilowdo registration wixii iska bilow joogo wixii guurdoona waxaasoo dhan haddaad Nairobi aad isku xilsaarto waa waxa saaran laakiin waxa maartay garab iga siyaan laayno hay'adii waxba la leeyno hadda waxaan ku idinaa su'aal gabadha ugu horeysa ee guurdoonka marka ku imaato intaan ninkan u raadin leedahay maadi ku dhigtaa marka aniga hadday maartay lacag ayada shidaha ayada shida tetoo si gudbinaa hay liftiga markuu u buuxa marka lab gadho yar yar oo dooqay ku cajalaha isoo kale maatara big bro sana isoo fiira maatara anay ma dhiga anay ma ehe ma dhigi kari anay waan soo gaani ma ehe ayay maanta sana isoo fiira ya liftiga lagu wada jiraa way koray u socdaan kuwi kale buurna waxay ka tagay saddexaadka iga degen arooska ka imaadeen anay kaliga soo haray soxsko maxaa u dhiweysay soxsko waxa waa ka daryahay boosoneed caadi waay liftigii waa la ogyahay caraf waay mifahtay markaasaa gabdhihii saana lee maanta yiri saana isoo fiirnaya saan hadda wadad markay ugu arkaan wax kasay leeyihin way iska sheegayaan ilaa hadda sheekadii waa marka hay u sheegi dad marka ii sheeg waxaa laga yaa dadka qaar inay dooqaagu li ku wareersan yihiin dooqiga wax ceebna ma ahana dooqaagina dooqiga waxaa waa dhadhaxaad qof dhadhaxada arin cabir shacni oo kale dooqiga saas waa marka kuwaas amaamadooda lama haysan karo kuwaas kuhaystaane shacni adiga naftirkaaga waxaa jiro dhallinyaro fara badan oo inaad muxuu ii sheeg dooqooda inaad tahay in kala raadinayo haye bal dooqaaga la wadaag haye mayo sida aad jeceshahay okay ani dooqayga horta nin cad ma jecli aw madow nin hadii midabkiisa caadiga uu yahana may ninka ani aan jeclaana waa inuu chocolate ahaada kalarkiis whitena maaho blackna maaho chocolate kala waay madownayo noqon cadnayo cadnayo noqone san dheer ha lahaado indha yaro indha jecla lahaado qof tilmaamaysa aray waan dibaa adiga dadka marka aad jaa qof tilmaamaysa nina la tilmaamaya ay may ninka baro waa ku yaqaana horta muddo wada shaqeynayay dad yar waqti idoo keen baan aad idin bijicli dad yar ka socda ay may bi baro raadada idin u fahansay ma fahansay marka noocaas aad jeclahay ha marka annin noocaas aad jeclahay ha inuu dheer noqdo marabi inuu gaab noqdo marabi mid inuu kula ekaado iyo may xir nuu iga dheeraado waana haysataa marka maxaa marka noola wadaagaysataa adaabaysati maa noola wadaagaysa may daama la weydinaya waxay noola wadaagtay waxaa waay kaas la market loo sameeyo marka aada soo dhaweynaya waxaan soo gaarnay qaybihii dambe daawadayaal uguma talagelin maanta inaan waqtiga dheereeno oo 40 daqiiqo hal saac aan gaarsiino keliya waxaan rabnay ragga iyo haweenka iyo macnaha dooda dhinacyo badanaan ka fiirfiirinaynaa maadaama big bro uu inta badan ka cabaado beenta gabdhaha ay muxuu aha ii sheeg weliba Nairobi uu gabdhaha inta badan uu galo commentiyadana ujeeda war gabdhaha maxaa ku haysataa maanta shacni a u helaan ku dhaha inkastoo weli shacni difaaci la raba aysan weli difaacin sax ya waa soo gabagabaynaynaa fariintaada
arintan ku aadan aad diraysid oo wiil iyo gabarba aad u diraysid. Okay, waxaan u diraa wiil iyo gabarba, waxaan u diraa kalsoonida muhiim waaye. Gabadha saaxiibta ah horta marka hore baroobay si walba oo maaratay qani ay ka imaatay meel wax walba ay tahay, horta waxa ku soo baroobaysaa gabadha kalsoonideeda iimaankeeda waxa lagu dareemaa lug lugaysii. Waxa u lugaysiisaa meesha doomada jabaata lagu gada u lugaysii maharaga iyo jabaata soosi. Haddii si kalsooni ay kuu soo dhaweyso oo gacanta kula soo geliso gabadhaas waxaa waay waxaa la yihahdaa house, waxaa ladhaa wife material luuqada qalaad lagu dhahaa, waa naag oo maaratay karti leh, ma fahantay? Marka taasaa ku ogaan kartaa marka hala shubiyo, hala iska ilaaliyo, maaratay fudeydkan hala joojiyo si maaratay meel cilaada ugu soo dhicin. Ninka lacagana kasoo qaaday urna waa ka diiday, waxa aqliga galaya isama yaryaday anagana waaline haye gabadhaas u dhiib. Horta intaana gabadha u dhiibin shacab inta soo gabagabeynina iraahde su-aashii ahayd sababta lacagta marka oo maamada ay gabadheeda wadato aysan uga hadlayn oo markay uur qaaday uga hadlaysaa iloobay haye bal arintiis ka jawaab bal sababta maxay tahay? Maya, horta uurka laba mid aa jirto, ninka aduu naag taqa waa gooni, laakiin gabaraha adiga wax ku ogeen tana afaa lagu keeno mugta lacagta easy waa xataa waa lagudi karaa, laakiin uurka inta la bixiyo ninka ma la gelin karaa, ma loo gudi karaa, waa may haye lacagtaasba haddii wax ceeba lagu keenayn maya lacagtaas inaa ogaatid soo maaha gabadhaada lacagta meshay ka keentay maya. Hooyooyinkana isku mid maaha marka, horta hooyada haddee tahay shaftiraadis waa kula gelay, laakiin haddee hooyada shaftiraadis ayna hooyo fiican tahay waxay ku dhahaysaa hooyo waxaan iska daa beena sheegin, hooyadeeyo kale mar walba waxay dhahdaa hooyo beena iska ilaali beena sheegusaa le haa beena sheegin haddaa rabo waa gamaad marka aan fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay gabadha marataa ninka inay iska tijaabiso inuu nin fiican yahay in kaleto, ninka waxa la ama garasho uu leeyahay ama garaacis uu leeyahay maya, garasho ama garaacis, ninka hadduu yahay nin run badan oo maxaa la dhihi jiray been sheegayni waa inaa lacag badan weydiisa ninka lacagaa la weydiinaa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 a
markaas guriga markaa tagay waxa ku dhay baby een ciilankiisa loo iyo makeupkii ay dhimane waxa rawaa saloon inaa aadano 3000 amru soo dir markaas wuxuu dhah wax ma hay baby box inaa hoos soo dagu dhay adii surprise soo gelinay surprise soo gelin hoos soo dagu waxa ku dhay sabir taleefankaas kula gelinay gurigeena imaa an naag lacag cunta moogti an ma u tagay waxa dhay gurigeena imaa baby markaas wuxuu dhay guriga may baby waa amaana laakiin foota aadina ana markii shaki ay galo aqliya la markii may waxaan dhayn muddo dheer waa baqa nafte oo baqa ada bulaga ka aan waa una xariisad inuu boqolaal leey jeeb ku wado waa aragte ana taala hadana maxaa dhor ku dhisi weydiisa ana taala wallahi la ii iga tagaaribaani markaas muun xariisnaa horta number 1 nin ina iska dirta marta aboo mu ku jicil ma ka yeelay nina ay qab iga leh ma ka yeelay intaas ma ka ogolaanaa waa inaad been ku dirtaa marka ama jeebkiis aan u jeeb kaliya hal su'aal ay ugu ka dhiman bari dhaxdaana ijaare meel la dho gabdho waa la kala xabsaday sodon kun oo 200 dollar u dhiganto laba muxuu ay sheeg sodon kun 300 dhiganto iyo 200 dollar iyo 100 dollar lagu xabsanahay adiga beentahan waxaan inta ka dhaxbaxdid maxaa hal xabso soo wadaagay abo horaan kuu sheegay ani waxaan qisadaas waa maqlay gaxtaani ku maqan ilaa hadda wuxuu dhahay shuray u dhawday gaxtaani ilaa hadda meesha ku baqayaa wuxuu dhahay big bro yaa dhaw hadda meesha baris meesha kuleel waay kuleel inaan hadda isku heshiis wuxuu dhahay baarta loo biyada kuu dhacayo waa shubaysa wuxuu dhahay isku ibaaro dhahay fahmi markii aan sheekadaas ana waa maqlay laakiin waxa lagu yiriinayaa oo qasab sharci inay haysto waa lagu dhahay markaan marka sharci ma haysto marka saas darteed aan u leexdina sharciga laga qoraal dhayno gabadha ma furi kartidaa gabadha ma furi kartidaa la inoo haday xumaata may si walba wax walba ay tahay ma furi kartid because lacag buu ku fadhiday sabab ugu maxaa sadarta ani waa sadaas aan ugu gaabsadinaa okay markii beentaada laakiin arif fiican ay ahayd
bentada isaga dhex marka meel ay ku dhex jiraan oo meel Nairobi ay iga badan Nairobi waa jaamacada Soomaa diyaar waaye ee shacni big group barnaamijku no furay no soo xad marka asxaabta qadirinta iyo qiimaha mudano waxa idin kaga tageena si qurux badan waan ila caweyni waan ila sheekaysana inkastoo aniga maanta murunka diyaar ma waheen ma fahmin oo baahi aad dareen mooyaa marka maalin la isku soo diyaarina maalinkaas in big bro yaani tan kala raacdo waa la yaaba bisbaas badan soo cuna waxa idin kaga tageena sidaas iyo nabadgelyo.